waraanti halkan aanu joognaa waxa weeyaan aagabari ee ciidamada qaranku ay maxaan kugu yiraahdaa ay qaranka ka hagayaan guul baan u rajaynayaa ciidanka qaranka ilaahayna waxaan uga baryayaa inay guuleystaan baan ilaah raxmaanka raxiinka weydiinayaa xaqdaradu ma fiicna waxa weeyaan xaqdara ayaa lagu soo doonanayaayo lagu wadaa xaqdarana lagu wadaa ilaahayna xaqa wuu hiiliyaa waxaan ilaahay uga baryaa inuu ilaahay xaqa idinku hiiliyo oo guulo waaweyna ka soo haysaan insha allahu dagaalka dadka reer soomaaliland waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan waxa weeyaan marka laleeyahay dadku sida ururkan oo kale ciidanka qaranka ay caawinayaan marka laleeyahay ma ahaynaana ciidanka qaranku waxba haysan mana ahayna ciidanka qaranku maxaan kugu yidhahday xukuumad bay leeyihiin dowladoodii baa garab taagan raashinkoodiiyo hubkooda iyo maxaan ku dhaarsaastoodiyo wax walba u diyaar laakiin bacdamaaba ay dadku yihiin muwaadiniin reer soomaaliland oo qaranimada wax ku leh siday isu soo garab taageen waa sidaa weeyaan aada iyo aad marka ciidankayaga uma caawinayno amba dadku uma soo caawinaya inay baahan yihiin laakiin qaranimadeeda ayaan muujinaynaayo waxaanu nahay amba ay yihiin dadkan dubad iyo guda meeshay doonaan baha joogaani waa dadkii qarankan lahaa sidaa laajigeed bay ciidamada qarabka siday isu soo garab taageen run ahaantii deeqdan baan ku wareejinaynaa waa markii labaad ee halkan aanu nimi anagoo deeqsidan oo kale sidna markii horena dib waanu keenaa anigii faysi kolley waxaan u qaabilsanahay aniga faysiba ciidamada qaranka taakulaynta soo gaadhsiintooda waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa inay wax kasta ciidanka isla soo garab taagaan dalkayagii qarankayagu waanu difaaci doonaa run ahaanti aniga wasiirka arrimaha gudaha oo aan halkan ka xusayo mujaahidka maxamed kaayin axmed ayaa ii soo wakiishay inaan halkan magiciisa ayaan wasiirnimadeeda ka sokow iyo qaranka ka sokow amarka isagay soo siiyaan halkan ku yimi halkan aan ka salaamaya maxamed kaahin oo isaguna maxaan ku yidhaahdaaye jabiye cadow aanu naqaano halkan baan ka salaamayaa waanan alaabtan waan idinku wareejinaya cabdiyow insha allah waan idinla joogi doonaa haduu alla yidhaahdo aad iyo aad baan ku salaamayaa macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahabshiil si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121